kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan halkani waa duniya kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga <coughs> hadli doono xaalada wadanka ethoobia barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sidaad la wada socoteen ciidamada gaarka ee deegaanada wadanka ethoobia waa lakala diraya wayna xaqiiqa midaasi oo isweydiin male deegaanka soomaalida ayaana ugu horeeyay oo ka qeyb qaatay ama ka tallaabo qaaday kala dirista ciidamadaasi iyo fulinta awaamiirtii rasal waaare abi axmed uso inkasta oo uh ay xogo kaleeto oo inay iyaguba ahaayeen horgalayaasha iyo kuwa ugu horeeyee soo jeediya arintan ay jirto hadaba waxaan halkan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo dadka qaarkood ay leeyihiin waaay ka dhalan doontaa arinta ciidamada milatariga ee la keenayo gudaha deegaanada ama deegaanka soomaalida iyo sidoo kaleeto in la kala diro faa-iido mise khasaare

markeeda la arki doonaa in laga raysto iyo inay kaleeto ama iyago ha ka raystaan ama dadku ha ka raystaan laakiin ciidamo militari ah in lagu wareejin doono xuduudaha iyo ammaankii iyo gudaha deegaanadii sida ada la wada socoteen ku dhawaad muddo toban sano ah

mar walba laga yaabo in uu jiri karo dad ay dhibaatooyin ee kala kulmaya arintaas iyada ah haddaba ciidamadan la keenayo dani ugama jirto dadka shacabka ee deegaanka soomaalida iyo deegaanka midna waa mida koobaade dadka deegaanku waa muslimiin luuqada amxaariganama yaqaanaan ciidanka la keeni waa ciidan intiisa badan ka diin iyo dhaqan duwan dadka deegaanka sidoo kaletana aan luuqadii aqoonin iyadana waa mid waxaa kaleeto oo intaasi dheer ciidankan la keenayo wuxuu kaga duwan yahay ciidankii milatariga wadanka ethoobia ee la yaqiinay dhinaca disbliinka dhinaca tababarka iyo dhinaca mushaarka iyo dhaqaalaha iyo xaalada xiligan lagu jiro intaba ciidan kaga duwan waay dhaqaaluhu kaga duwan yahayoo nimankani iyagaa la rabaa inay dhaqaale meeshan ka abuurtaan wuxuu kaga duwan yahay hanaanka iyo jiritaanka iyo xaalada wadanka oo waktigii t b lf joogtay ee xaaladu ad adkeyda ee aduunku cabursanaa iyadana lama joogo dhaqanka iyo diintuu kaga duwan yihiinoo isku dhaqanna ma aha oo dadka soomaalida iyo dadka kaleet etobiyaank milatarigani isku dhaqanna maa iskudiinna ma aha iyadana waa mid oo meesha ayay ku jirtaa intaba waxaa kaaga sii daran luuqada ay ku hadlaan ciidamadaasi ma garanayaan dadka deegaanku boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waa inay turjibaano samaystaan oo dadka deegaanka laga dhex sameeyo waxyaabahaasi oo dhani marka waxay noqon doonaan caqabado abuurma oo dadka deegaanku ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan

ugu yaraan rarka ku dhibaataynaya gaadiidka haddii kaletana laba wareegaya alaabtaasoo dhahaya waa contaraban

ciidamadan ee gaarka ah ee deegaanadu markii xuduudada laga soo gelayo ee qorshayaal kala duwan ama waxyaabo kala duwan oo dadkaas garana garana lagu garanayo ama lagu fahmayo ay sameynayeen oo ay ugu horreyso in qofkan qof uu yaqaanooo wakiila la raadinayay in deegaankiisa sharcigiisa qof garanaya loogu yeerayey in la samaynayey meesha uu sharciga ka wato dad kasoo jeed loogu yeerayy ciidanka laftooda imrka dadki laga yaab idegana qof kasoo jem qoci wtkasoo dhexbaay kadibna sidaas lagu xalinay sidaas darteed danbaa noogu jirta bay shacabku leeyiiin waxaa kaletoay sacabku weli aysan ogaanin

waad ogeydeen cid walbana maanta waxay leedahay darbaaxadii cali ku dhacday baan ku quusqaatay oo ma jirto cid ka falcelin karta arintaasi yaa qodobka labaad waxa uu yahay waxaa jira dad aaminsan in laga raysan doono ciidankan dadkaasi waxa ay ku doodayaan dhibaatooyinkii horeeta oo xiligai cabdi maxamuud cumar dhacay ayay adeegsanayaan soo qaadanaaa waxaa kaleeto oo ay soo qaadanayaan y leeyihiin ciidanku markii horeetaba ciidan dastuuri a oo nidaam iyo dsbiliin iyo qorshe iyo hanaan ku dhisan ma ahayn sidaasi darteed ciidanku dhibaatayba ahaayeen waxaa jira dad kaleto aaminsan in ciidankan deegaanada keli ah ka soomaalidu xitaa ma ah in qolkay <simitation> laba qoys oo deegaanka wada degani ay dareer dhexmarto ama iskudhac dhexmaro in qolo ka mid ah ay adeegsan jirta cdanaqolaa kaleet ama qoyska kaleeta loo adeegsan jiray midaas iyawaxay ahayd sida ay dad badani ku doodeen oo weliba ka qoray warbixino iyo maqaalaad kala duwan dhibaatada iyo caqabada ugu weyn ina ahad bay aaminsanyihiin ee ka dhacday deegaanada ama deegaanka waxaa kaleeto oo jirtay in marka laba degaanay dhibaata dhexmarto iyad oodhibaatadii la xalin karo

dadkaas iyaguna waxay leeyihiin lbolisku markii horetaba niman dhinacab ahayeen dhinacya kaleetama reera kaleet ayaa dibat yaa kala kulmi jiray waxaa jirtadood oo iyaana soo baxays amaakudoodayaan bal adigu rayigaga kadhiib ieedragtiyaakaladuwan ay falaneyaaydadaarimaaka faloaymaalm ugu dabysay ka bixinayeen